siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay nasiib darre ku tilmaameen in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu isku dayeyo sidii uu go'aan keligiis ah uga gaari lahaa masiirka dalka kuna tillaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka lagu mideeyo la dagaalanka al-shabaab siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in koob-itobankii iyo labtobankii bishii luuliyo ee sanadkan ay ka qayb galeen shir uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ku casuumay mas-uuliyiinta mucaaradka ujeeddada shirkaasina ay ahayd in laga tashado tala soo jeedinta golaha wadatashiga qaranka ee ku taariikhiysneed bishiishanaadgunaaneedkii shirkaasi ayaa siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu ballan qaaday in talooyinka ay soo gudbiyaan lala wadaagi doono baarlamanka federaalka soomaaliya sidoo kalena talada go'aanadaasi masiiriga ah ay qayb ka noqon doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimmada aqoonyahanada dhallinyarada haweenka iyo ganacsatada war qoraal ah oo ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu isaga keligii isu gaar yeelay masiirka dalka waxaan shacbiga soomaaliyeed ku wargelinaynaa bay yidhahdeen in aan marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo talo aan loo dhammeen una horseedaysa dalka iyo dadka soomaaliyeed qallaase iyo kala qobqobnaan haykalka dowladnimo ee hadda inoo dhisan bay yidhaahdeen waa heshiis ay galeen dadka soomaaliyeed waxa kabeddelkiisana ay muhiim tahay in laga qaybgeliyo dhammaan bulshada soomaaliyeed loona maro dariiq dastuuri ah waxaan ka digaynaa bay yidhaahdeen in aan khatar la gelinin nidaamka awoodqaybsiga beelaha soomaaliyeed lagana fogaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkana u horseedi kara dib u dhac madaxweynuhu malahan bay yidhaahdeen awood dastuuri ah oo uu go'aan kaga gaari karo inta xisbi ee uu dalku yalanayo ama nooca dowladeed ee dalka qaadanayo ee waa in lagu salayaa baa la yidhi talo loo dhan yahay oo la isla ogol yahay waafaqsanna shuruucda dalka u degsan madaxweynuhu go'aan kama gaari karo qaab fulneedka doorashooyinka dalka ee waa in ay talo ku yeeshaan bay yihaadeen dhammaan saamilayda siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si waafaqsan shuruucda dalka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa luqad adag waxa ay ku sheegeen in ay ugu baaqayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud in aanu isku dayin muddo kordhin sharci darocah heer federaal iyo heer dowlad goboleed dalkana dib ugu celin dariiqii mugdiga ahaa ee alle naga soo samata bixiyey ma jiri karta bay yidhaahdeen daruuf madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ku qasbi karta inuu u bareero sharci darro iyo wax walba oo baalmarsan dastuurka dalka waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa bay yihaahdeen inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay-adaha sharci dejinta dalka una madax bannaaneeyo hawsha loo igmaday waxaan <muchan> ugu baaqaynaa bay yidhahdeen kuna buurinaynaa baarlamanka soomaaliyeed in ay gutaan mas-uuliyaddii loo igmaday loona soo doortay dhowraanna dastuurka shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamanka waxaan <muchan> kula talinaynaa bay yihaahdeen in laga foojignaado khatarta iyo khallaasaha ka dhalan doona dastuur lagu beddelo gacan taag iyo sidoo kale kooram aan loo dhammeen isla markaana baalmarsan shuruucda dalka iyo sidoo kale xeer hoosaadka baarlamanka waxaan ku buurinaynaa bay yidhahdeen shacbiga soomaaliyeed in ay ka fiejignaadaan siyaasad weliba oo dalkan ku keeni karta dib u dhac wiiqaysana geedi socodka dowladnimada waddanka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay baaq u direen beesha caalamka iyaga oo ugu baaqay in ay isha ku hayaan xaaladda murugsan ee uu dalku ku sugan yahay sida ay sheegeen ugu dambeyn warkan ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka waxaa dhammaan shacbiga soomaaliyeed loogu baaqay inay ka qayb qaataan kuna garab istaagaan dowladda federaalka iyo madaxdeeda la dagaalanka al-shabaab war-saxaafadeedkan waxaa si wada jir a ugu saxiixan madaxweynayaal hore ra-iisul wasaarayaal hore gudoomiyyaal baarlamaan hore iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka zakaria axmed muuse ti vga shabeelleh muqdisho